مدحوينها تمورد السومالي لان مدني موسى بيه عبدي وصفر شغو كوچوغا مقالة حيبيت كبربراع ايا مانتا كورميريد اسمع عصبو لغو شاي باري دونو عنتوين كي يدوين كدل كسو قليا كاسو لغيه القرية قداها مقالة دا بربراع مدحوينها او اي ويهريان حبنا كمي دو وفتقي وهو قامين ايي ايا مدمدو قلي قلل ككل دوين وككو بيهاي حرون تا شاي بار كقرنكا اي هير قليسيها يدا دورستا تيادو وحنا هالكا سيكسو دوين مدح دا كلا دوين اي شقالاها يدا كورميركا اسمي ياشن عصوب لغو تلقلي شاي باركا او لغمال قلي عشور تغرنكا ايو وحا وقهورين مدحوينها وقور بحيي قدوميا هايدا دورسة تيادة كمرد سومالي لان مدن موسى حسن يوسف وحنو مدحوينها وقور بحيي لسميياش عصوب ايا سيدا يميش وقصار يصوبا هيدي شاي باركا يغرنكا حضوين بيناتنا نذكسو دوينو دسمه يشقذي لابكا هو بنت تيادة دوادة يعنتدا وصعنا يسا فرحاد وين بينو تهي مدن مدح وين السنة دي وحقابة هاي مركي هالكن يضو مرن عاد نور دقح دكتي وإلهي مهدي وحالا قمال قلي ميزانية دا قرنكا دسمياشاس وكا كوبان شن غيبوت قيب تاني مكاين نجوغنا وقيب تي مامولكا أما administration وايكو تيران هولكي شراركا يو حفيسي دي وكوبية طبان حفيسكا كوبان labada qaybood ee inagu xigaana waxay noqonayaan labadii sheybaar lagu baareeyay midna cuntada iyo cabitaanka iyo wixii la halmaala midna dawada iyo cosmeticska iyo wixii la halmaala qaybta damaan waxa weeye saddex guri oo lagu tala galay shaqaalaha ka shaqeynaya labka ee seniorka ah iyo shaqaalaha aynu muddo yar kooban u qaadanayno ee khubarada ah ee muxuu ajnabiga waxaan ugu tala galay labkan inuu shaqeeyo heer standard caalami ah madama way goan ka gaariso arimo masiriya oo qofkii bilaadanka wuxuu qoodinayay muxuu hagaaynu goan ka gaarino mudane madaxweyne aad iyo aad baan u kaaga mahadcelinaynaa maalintii halkan aynu taagnayne marnayd noo dhagax dhigtay iyo dhirigelinta qalabkii cuntadu siduu u dhameystiran yahay wuxuu noo yaala xaruntayada Hargeysa hadda xaalxaalkii u dambeeyay ba halkan ka socdo oo AC-yadii baa lagu rakibaya generatoradina wi gambay soo xiranay aymanayaan hadii la ay ka dhigo qalabka cuntada waan si rakibayna qalabkii dawada oo markii hore dib inooga dhacay oo hay'adii inaga bixinaysay ay covid kiiba sameeyay waxa ilaahay mahadiisa in dadaal badan iyo muxuu aha dhirigelin madaxweynaha aanu ka helay iyo wasiirka maaliyadda in qalabkaasna qaranku dirsaday oo soo socda hadii la ay ka dhigo wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda jamhuuriyadda Soomaaliland Dr. Saad Cali Shire oo halkaas ka hadlay ayaa sheegay in dhismaha casriga ah iyo agabka lagu qalabeeyayba laga maalgeliyay cashuurta muwaadiniinta Soomaaliland madaxweyne dhismahan iyo madashan quruxda badan leh aynu dhex taaganahay waxaynu ka maalgelinay miisaaniyadeen waa tusaale waxaynu qabsan karayno runtii madaxweyne mas'uuliyadda ugu horeysa dawladdu waxa weeye inay sugto nabadda iyo badqabka muwaadinka shay baarkan wuxuu la mid yahay ciidankeena frontka jooga ilmiye waa front weeye runtii halka laga soo galo laga baxo dalka madaxweyne wuxuu laabkan kalsooni weyn ina siinayaa in waxyaabaha dibadda ka keenno ee cuntada iyo dawada khaasatan u badan oo aad aanu isticmaalo inay yihiin kuwa ka habboon kuwa ku habboon in la qaato imika tuhum badan baa jira daawooyin kale noo keenayna tayo lahayn iyo cuntada la noo keenay qaar inay dhaceen halkeen ku xaqiijineyna waa halkan weey madaxweynuhu wuxuu kala laabkan naga caawinaya wixii aanu dhoofineyno waa shahaadad baynu siinay waxaanu dhoofineyno inay baya qabaan inay mataqaan bad qabaan oo tayadooda ay sareyso oo u dhiganto ka caalamka marka runtii waxa rajaynaya laabkan aanu baari doonin oo kaliya wixii soo dega laakiin wixii baxana uu baaraya hata Soomaaliland dhe kale ku ekaan maayo geeskaba xarun buu noqon doonaa insha Allah geeskaba uu adeegtaa marka runtii wax weyn waxyaabaha la taaban kareed ee aan horumarka ka sameeynay laabkan madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixe Cabdi oo hadal kooban ka jeediyay madasha kormeerka ayaa bogaadiyay madaxda hay'adda dhowrista tayada waxaana uu ku adkeeyay inay wadaan horumarka iyo kamna dhalinta himilada guud ee qaranka Soomaaliland horta waxaan marnaa marxalad bilowa dal baan weesanaa aad iyo aad u kala daadsan dhibaatooyin badan soo maray marka waxa abuurmay hay'ado badan iyo meelo badan oo horteen jiray imika waxaan leenahay shay baadha badan
وزارة بيه قارب قارب هيسا وكارو قارب هيا هاي أدن جديد كل عيد مال بهيسا يطير عيكته شو ذلك هامه ولا شو ذاو كسيوري مركا حال كانوا واحد نقارن صحرن حرت مركا وراء لجوه جاميو مستقبل كانوا واحد نقارن إيرن أطع برهدا الجبي جودة سنتر ناسكرينا وحاصل ناسكر كل ما طلبنا قادنا حال كانوا واحد حرنتي لجوه ده هي سي علمي أنا بارستا هوراها قرق حرنتوتي مركا مركا تهيال يمكن واحد منهم سكر أنت سو مشين أما بارس ما عنده لقبارة أقارب هكتون كستة قارب جواري صار قارب بوره يلا يعني وحوى يدرك تب ضد بروا ما هين نور مربو يروع مركا هو يصور رضوط مركا راح شرعي ولا صلين مركا شرعي لا بس كريه هاد منه فلنتيس وقت قادر نسا وأنت تقول بسلاطة سيلس كدولها مركا لفتين مركا قرط بيات هذا قبسته أو مرك هالكنا لابراتوري راح قدم دياله وإحنا شقادين فيها هرها إجيتها وروح والله صوري هرت كنا نكات كارين دوكمنت كانوا رمينا تات كانوا برينا ويعني كان يسقون ماشي مخوقة يا كأم كبورس الشدة تدور فريم شيء كيا يسوا استيم لابراتوري هيا ولا قال دونا إنه أبا هذا وركنا كي ويناي هلا سمر كهي أدم مرير كوا يس آخر كا ونصر راسكرينا مرك هذا بنت كبوادين يا hawsha badan ay gashay waasi kordhinay dagaalka oo badan baa ino taala Shafi Shaaci Bulsha TV hadal hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya ku darso fariin kasto oo aad dirtaana oo ku bilaash hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8 afargees ama حدق لبا إبر لبا أفرجيز استعمال شبكة توقف اللارن جيجي سومالي لان abka dahab plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda dahab shell dahab plus oo ku fududeynaya isla markaasina ku koobaya dhammaan baahiyaha adeeg ee dahab dahabay ee adeegyada shirkadda somtel markasta iyo mal kastaba ku isticmaal applicationka dahab plus